maamulka wakaaladda biyaha ee Berbera ayaa xaflad sanadeed u qabtay shaqaalaha ka howlgala wakaaladdaasi. Munaasabaddani ayaa waxaa lacago abaalmarin ah iyo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay shaqaalihii ugu dadaalka badnaa sanadkii dhammaaday ee 2022. Waxaana ka soo qayb galay munaasabaddaasi maamulka gobolka saaxilka degmada Berbera, mas-uuliyiinta haamaha shidaalka Berbera, odayaal iyo waxgarad kaloo ka mid ah shacabka Berbera. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha kala duwan ee wakaaladda biyaha Berbera oo ka warramay maraaxilkii wakaaladda biyaha Berbera ay soo martay iyo waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegey. Xafladan waxay daaran tahay xafladda shaqaalaha wakaaladda biyaha Berbera sanadka 2021 shaqaalihii ugu wanaagsanaa. Wakaaladdu waxay ku jirtaa sanadihii horumarka. Maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera waa maareeyihii horumarka shaqada iyo shaqaalaha. Shaqaalaha waxaa lagu soo xushay shaqadooda, dadaalkooda iyo daacadnimadooda. Waxa weeye shaqaalahan iyo quruxdan iyo wanaagan iyo horumarkan ay wakaaladda biyaha Berbera ay gaadhay, runtii waxaan halkan ka qirayaa aan uga markhaati kacayaa inaan waxaasoo quruxaan la gaadhin haddii aanan shaqaalaha halkaa fadhiya aanan haysan. Dee shaqadan aanu hayno ama waxa weeye shaqadan aanu qaranka u hayno ee mas-uuliyadda Ilaahay xilkeedana saaray, waxaan filayaa intiina halkan fadhida cid kusoo dhowdhowan waxa weeye institution aan isleeyahay de shaqadii la mid ay haystaan inaan halkan iga muuqan aan ku arkayn. Xubno ka mid ah odayaasha magaalada Berbera ayaa iyaguna maamulka wakaaladda biyaha Berbera ku ammaanay dadaalka iyo horumarka ay ku tallaabsatay muddadan uu xilka hayay maareeye Salebaan Cabdiloolye. Nolol cusub baa gashay wakaalad oo ka muuqata oo kor u kacday oo meel walba aad arkaysa biyaha ka socda. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay Cabdishakuur iyo dowladda hoose markay dhirta beerayaan waxaan idhaahdaa intaan maro 10,000 oo geed bay beereen talow maareeyuhu biyo ku filan muu heli doonaa dhirta, waayo biyaha marka dadka iyo dhirta waddanka magaalada Tegela isu eegto waa laba isleeg wey. Shaqaday hayaa shaqaal halkan kusoo koobi karno maaha, laakiin Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waa shaqaale hadh iyo habeen heegana. Maryaha wakaaladda biyaha Berbera Salebaan Cabdiloolye ayaa isaguna shaqaalaha maanta la abaalmarinaya ku tilmaamay kuwii ugu dadaalka badnaa shaqooyinka ugu muhiimsan u qabtay wakaaladda sanadkii tegey. Maanta wuxuu bay ku kooban tahay uun shaqaalihii aan u saxulay inay noqdaan shaqaalaha ugu wanaagsan sanadkan sanadkii dhammaaday 2022. Waxaanu ku qiimeynay wakaaladdu waxay ka kooban tahay marka hore waa dibad iyo gudo. Dhammaan waxyaha aan soo tiriyey waxaan ka soo qaadanay wax walba shaqaalihii aan islahayn xafiis walba qof iyo laba iyo saddex waxay noqdaanba ugu fiicnaa. Waxaa kaloo ku jira gaadiidka oo iyaguna runtii muujiyey dadaal iyo amaano iyo ilaalin. Aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa oo quruxda iyo shaqada maanta wakaaladda leeyahay horumarkii gaadhay oo aanay la-aantood qabsoomin. Maraye wuxuu sidoo kale shaqaalaha u ballan qaaday in sidii hore sanadkana loo kordhin doono mushaharaadka. Sida la wada soconno saddex sanadood oo xafiiska joognay, sanad walba waxay doontaa noqoto haba yaraatay, laakiin waxaanu kordhinaa mushaharkii baan samaynaa. Waxaan idinku bushaarinaa sanadkan insha allahu inaanan joojinna sidii aan u kordhin jirnay, inay u kordhiso biidmillaahi kariim taanayna. Maryaha haamaha kaydka shidaalka Berbera, xogeyaasha dowladda hoose iyo gobolka saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka wakaaladda biyaha ku bogaadiyey horumarka muhiimka ah ee ku tallaabsanaysay sanadihii u dambeeyey. Berbera marka la eego maryaha qura ee shaqaalihiisa oo intaasoo dhana sanad kasta u sameeya xaflad qiimeyna abaal mariya shaqaalihiisa. Salaban, aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Runtii waxaan mudantiin in laydinku daydo waxaa naga haqabtirteen biyihii. Waxaanu ku maydhanaa waa ninkii sidii ninkii Boromee labada gacmood baanu ku maydhanaa. Waxaanu weliba annagu waxaanu xogogaal u nahay dhirta aanu beernay, geed aan helin, geed aan biyo helin, iska daa qof bini'aadanahe geed aan biyo helini ma jiro. Waxaanu ilaalinaa sidii geedka looga yarayn lahaa biyaha. Maamulka wakaaladda biyaha waxaan aada ugu ammaanayaa inay role model noo noqdeen oo madaxda gobolka iyo degmaduba ay ku daydaan waxa ay noo horseedeen sharafta. Waana leadership qualities fiican oo ah qiimo lagu dayan karo. Waan xasuustaa maalintii uu la wareegayay maareeyuhu wixii ku gadaanaa duruuftii maalintaa ku gadaanayd iyo sidii biyaha tacabka iyo dhibaatada dadkeena meelaha qaar ay ugu rafaadi jireen. Maalintii ayaa inoogu dambeysay shirikaan dambe iyo kaaryoon meel maraya. Runtii Ilaahay baynagu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Gabagabadii waxaa lacago iyo shahaadooyin wada socda la guddoonsiiyey shaqaalihii mutaystay ee ka mid ahaa kuwii ugu fiicnaa sanadkii tegey. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Star TV Berbera.
أبكى الدهب بلاس يا عصريين تأبيجي لشركة الدهب شيل معمل موقت هاي شركة الدهب شيل أيكون سوكر لسي أبليكيشن كدهب بلاس أو كوف ليدنا يسلم مركز شيل كوف كوبية بمن ببهية هذيك إي دهب دهب بي إي لدرجة شركة ده سامتل ولبا دهب بلاس وحاط أبو استعمال كرتها دل يدبدا هذا سيدي أيوه شقينا يعيش كدهب بلاس تجل أب ستور كأما بلاي ستور كموبايل كاجا كدي من الرياضي دهب بلاس مركو كوسو دغو استيوانجلي ادغو راعي ويديمها استيوانجلي او هورين كو قور نمبر كاغا سومتل ايميل كاغا سميسنا باسور كو غارا او دومينا غلي نمبر سيريت كاغا اي دهب انتاسي كديب عادي ايادو استعمالي كرتا اديغدا كو جيرا ابليكيشن كا دهب بلاس ادغو لاغو ديري كرا قف كره واخ كو ييبسن كرا حولات ديبيديت سمين كرا لاغ دغان كرا كلانا بخي كرا اكونت كاغا دهب شيل ان كبدن 462 دولار عالمكا ayaa si toos ah haddii kasta lacag ugu xawli kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahab ay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaa sagana lacag ugu xawli kartaa haddii kasta adigoo la socon kara dhamaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee ee dahab iyo bangigaaga adeegyada somtel ayaa adeega ka helaysa abka dahab plus adigoo dhamaan ba xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetka kaga dhex shuban kara haddii kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application ka dahab plus